muuqaalkan waa maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga oo taagan biyaha Soomaaliya. Waxa ay ahayd dhacdo taariikhi ah in maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga ay yimaadaan biyaha Soomaaliya muddo kadib. Waana markii ugu horeysay muddo kadib in la arko ilaa iyo 6 markab in ka badan oo ah kuwa dagaalka oo fadhiyo xeebaha Soomaaliya. Inkastoo maraakiibtan ay u yimaadeen inay ilaaliyaan markabka shidaal baarista ka sameyn doono biyaha Soomaaliya ee Uruguay oo ay dawladda waddanka Turkiga u soo dirtay dalkeena, haddana waxa ay ahayd dhacdo ugu baah muddo kadib in la arko 7 markab oo ah kuwa dagaalka ah oo fadhiyo biyaha Soomaaliya. Maraakiibtan iyo markabka shidaal baarista ka sameyn doona Soomaaliya ayaa muddo 3 maalin ah oo maanta ku siman loo sameeyay in loo xiriiro wadooyinka caasimadda, waxaana ay u galba doonaan goobaha loo asteeyay inay ka sameeyaan howlgalkooda shidaal baarista. Waxaa ku jiri doono qorshaha ay maraakiibtan dagaalka ay u yimaadeen biyaha Soomaaliya inay ka qayb qaataan heshiiskii dhinaca difaaca ahaa ee ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Si kastaba ha noqotee, in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayay si weyn u soo jiidatay muddo kadib dhacdadan ugubka ah ee muddo kadib dhacday ee ah in maraakiibtii dagaalka ee waaweynaa ee dalka Turkiga lagu arko iyaga oo taagan biyaha Soomaaliya, taasi oo falcelin weyn ay in badan oo ka mid ah bulshadu ay ka bixiyeen. Cabdiqaadir Cismaan, Indho Darsan TV, Muqdisho. Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha. U dir hana lagaaga soo dira meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.